السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم القصود هذا جنال كيغا وغلالكين زكريا سؤالي ودي عن فيديو عن وغو تلقلي سيان وغو جوابو سؤال شاس او اه سيدي شيء عن قدن ربو وغو هلي كرا قيمة جوان خاصة امازون انو كو اسكو دايا سؤال شاس انان كجوابو ايان وحان جعلان لها انان اذن تسيو سيدي وغو في عن او اد قيمها انتا كير كو هلي كرتيت misna sidee alaab uu qiimaheedu kor yahay ku ogaan kartaa marka ay qiimo dhac ku yimaado waxa soo dhan walaal waxaan inaga caawin doono marka hore aan aadno google waxa inaga caawin doono intan aan ku qorno tusaale ahaan kipa amazon price tracker walaal isku day inaad kan barnaamijkan ku dirsatid google chrome kaada add extension de kadib walaal inta ayuu ku soo galaya kadib waxaad sameysaa waxaad aadaa amazon markaad amazon aadid waxaad inta ku qortaa sheyga aad rabtid inaad gadatid tusaale ahaan anigu waxaan rabaa inaan gato tusaale iphone 12 kan koobaad aan ku dhufto walaal kan ayaa isoo baxay qiimihiisu waa 849 pound laakiin haddaa wadatid gift card oo 20 ah waxaa lagaa siin doonaa 849 walaal hadduu ma jeedno barnaamij inoo saamaxayo oo aan ku ogaan karno taleefankan qiimihiisu intuu ahay bil ka hor isbuucyo ka hor maalmo ka hor laakiin haddaan hoos aadno waxaa inoo soo baxayo kipa oo inoo saamaxay information inuu inaga siiyo telefoonkan oo kale soo tusaale ahaan haddaad rabtid inaad ogaatid muddada uu telefoonkan ku jiray amazon oo kale waxaad ku dhufanaysaa meeshaas all ood ogaanaysaa xilligii uu bilaabmay qiimahiisii bil haddaad rabtid isbuuc haddaad rabtid walaal wakaas haddoo kale tusaale ahaan ka bilaaw usbuuc lasoo dhaafay 19kii december ilaa iyo 25kii december oo ah xilliga aan duubay videoan qiimaha wax iska bedelay ma lahan sidaas darteed waxaan rabnaa inaan gadano telefoonkan marka uu qiimihiisu hoos u dhaco marka waxaan sameyn karnaa waxaan tageynaa into track product kadib inta ayaan tageynaa kadib waxaan leenahay telefoonkan waxaan jecnaan lahay inaan ogaado marka uu qiimo dhac ku yimaado 19% uu qiimihiisa noqoyo 764 oo kale haddaa rateed qiimo inta ayaad ku qoran kartaa haddaa rateed telefoonka culays inta ayaad ku qoran kartaa kadib walaal inta ayaad wax ku qoreysaa waqtiga aad rabtid into trackingkan mise barnaamijkan uu socdo ani ahaantiida inta badan 3 months ayaan ka dhigtaa adiga sidaa jeceshaa ka dhigo bil 2 isbuuc 6 bilood kadib walaal sta tracking ayaa ku dhufanaysaa kadib inta ayaad waxaa gelinaysaa usernamekaada passwordkaada iyo emailkaada kadibna markasta uu telefoonkaas qiimahaas aad gelisi meesha uu gaaro misna qiimuhu yahay hadda uu ka hoos maro waxaad heli doontaa email kadibna waad gada kartaa taasna waxay kaa saacideynaysaa intaad booqan lahayd markasta oo aad fiirin lahayd inuu telefoonka qiimihiisu hoos aaday iyo in kale walaalayaal intaas ayaan kusoo koobayaa video maanta haddaad su-aali wax qabtid commentiga ugu tag waxaan isku dayayaa inaan kusoo jawaabo waxaan idinkaga tagayaa ilaa iyo fiidiyo xigo sidaas iyo nabadgelyo.